kulan wanaagsan halkan dunida 24 aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida ee ku soo dhawaada barnaamijkan waan uga hadli doono xaaladii ugu dambeeyay jamhuuriyadda federaalka Ethiopia qodobadan soo qaadan doona waxa kamida kulankii ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo qurbajoogta wadanka Ethiopia dhaxmaray iyo xaabihi looga wada hadlay waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doona xaaladda dawladda federaalka ee hoggaamiyo Abiy Ahmed ama xukuumadda iyo madaxda deegaanka Amhaarada oo si cuslaanaysa iyo xeesada ka sii dhaxabuurmay waxa kale oo aan soo qaadan doona wararka la xiriira dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda oo wali halkoodii ka sii socda waxa kale oo aan halkan ku soo qaadi doona wadamada reer bariga gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka oo dadaalo xoogan ugu jira sidii ay Ethiopia uga farabixin lahaayeen wadanka Mareykanka ama wadamada reer galbeedka dhamaantood doonayaan in Ethiopia ay iyagu gacanta ku dhigaan kulamo kala duwan ayaa dhacay halkan ayaan iyadana idin ku soo gudbin doonaa muqaalkan saaxiibadina la wadaaga waxaan ku bilaabaynaa ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali culaysyada ugu badan ee uu xilligan dareemayo ayaa waxa ay yihiin dagaaladii oo wali sii socda wadahadalo la doonayo inuu wadanka ku soo dabaalo cabashooyinka laga gudbinayo oo wali halkoodii ka sii socda iyada oo inahaasi ay sii taagnaayeen waxa hadda soo baxay in deegaanka Amhaarada culays farabadan isna kala kulmay ra'iisul wasaaruhu dadaalada uu wado waxa ay ugu badan yihiin kasbashada dadweynaha iyo shucuubta wadanka Ethiopia oo isku dayay inuu dhamaan ka wada dhaadhiciyo Ethiopia la wada leeyahay iyo xal u raadinta xiisadda siyaasadda ee wadanka Ethiopia ka tag iyadoo taa laga duulayo waxa wadanka Ethiopia muddooyinkii u dambeeyay ku soo qulqulay qurbajoog ka soo jeeda wadankaas waxayna kulamo kala duwan la yeesheen madaxda axsaabta mucaaradka siyaasiyiin horeeto bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dawladda federaalka wadanka Ethiopia xukuumadda golaha wasiirada ayaa kulamo kala duwan la yeelanayay waxaase hadda kulankii ugu dambeeyay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali dhinacyadan ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira sida xal loogu heli lahaa xaaladda wadanka Ethiopia sida qurbajoogtu uga qayb qaadan lahayd horumarka sida qurbajoogtu u noqon lahayd kuwo wadankooda meel kasto ay joogan matalad dhaba ku matal ra'iisul wasaaraha arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Israa'il waxaabaha ay ku liibaanta ay ka mid tahay dadkeeda qurbajoogti markay wadanka dib ugu soo laabteen isagoo sheegay in sida mid lamida laga rabo dadka shacabka ah ee ku nool wadanka Ethiopia ama dhalasho ahaanta wadanka Ethiopia ka soo jeed waxa uu sheegay inay taasi muhiimad weyn u leedahay cid kasta oo Ethiopian waxa uuna yiri hadii aynu isku tashano oo inagu aynu ku tala galo in wadankeena aan dib u dhis ku sameyno xal u helo xaaladaheena waxa iman doonta inaan guuleysano sida Israa'il oo kale ta dhulkeedii ay u heshay hadalkaasi ayaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ka soo yar waxa kale oo uu sheegay qurbajoogta in marka ay ku sugan yihiin wadamada kale ee dunida loo baahan yahay in ay matalaad dhaba qof kasta wadaniyad iyo Ethiopianimada ay noqoto waxa kali ah ee wax u hormarsada aysan jirin sida Israa'il oo kale ta ayuu mar kale to ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed yiri kulankan ay qurbajoogtu ka soo qayb galeen ayaa looga wada hadlay sidii iskaashi buuxa looga sameyn lahaa xaaladaha kala duwan qurbajoogtuna dib u soo noqosho iyo maalgashi ay wadanka Ethiopia ugu sameyn lahaayeen ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiintuna ay go'aano rasmi ah uga qaadan lahayn xaaladaha jira heshiisyo wada jir oo loo dhan yahayna loo wada gaari lahaa ra'iisul wasaaraha culaysyada haysta ee xilligan uu ka tabdaysanayo ama ka dadbadsanaya ayaa waxa ay yihiin deegaanka Amhaarada waxaa ka socda dib u habeyn ciidamo maleeshiyaad oo fara badan iyo kuwii deegaanka ee tababarro u wadaan waxaa kale oo ay Amhaarada isku biya diidsan yihiin arinta la xiriirta maxaabiistii dhawaan la siidaayay iyo dagaalka TPLF laga joojiyay in laga daba tagin deegaanadoodii iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin haddana ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo ka jawaabaya hadallada ka soo baxay maalmihii ugu dambeeyay axsaabta mucaaradka qaarkood iyo sidoo kale to madaxda deegaanka Amhaarada waxa uu sheegay in maxaabiistaasi la siidaayay ay ahayd mid laga wada tashaday go'aanana laga wada gaar waxa uu dhaliilay kuwa markii hore ee go'aankan qaybta ka ahaa laakiin hadda iska dhigay inaysan waxba ka ogeyn ee dadka u been guuraya waxa uu sheegay hadii aan dadkaasi la caafin lahayn oo aadan noqonin qof waxna caafiya waxna ka aargoosta waxaad noqonaysaa ku aan wadankiisa meel u wadin waxa uu sidoo kale u sheegay dadka in looga dambeeyo arrimaha masiiriga ee wadanka Ethiopia waxa uu sheegay inuu yahay mid garanaya danaha si guud ee wadanka Ethiopia iyo waxyaabaha shucuubta wadanka u wada danta
dhammaan ra'iisul wasaaraha ayaa difaacay tallaabooyinkii kala duwanaa ee la xiriiray xaaladahan xilligan socda ee uu qaaday muddooyinkii ugu dambeeyay. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale dowladaha reer galbeedka iyo isaga weli cadaadis ayaa ka dhaxay. Culayska ka dhaxay waxa uu yahay isfahmi waa dhinaca siyaasadda oo dhinacyadan ka dhaxtaagan. Abi Ahmed waxa uu doonayaa in aan lagu faragelinin tallaabooyinka uu TPLF ka qaaday. Waxa uu doonayaa inuu dagaalka halkiisa ka sii wado. Waxa uuna sidoo kale rabaa in dagaalkuna dhinac ka socdo, nin wada hadal galayna uu iska dhiga sidaana uu TPLF ku kala gaabiyo oo awooddeeda uu ku wiiqo kuna dhimo. Laakiin wadamada reer galbeedka oo taafahansan iyo TPLF lafteeda oo xeeladaha dhinaca siyaasadda waddanka Ethiopia ku xeel dheer ayaa weli waraaqo kala duwan diray. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa dacwooyin kala duwan oo la xiriira diyaaradaha dukhaymaha wada ee deegaanada Tigreega dukhaynaya ayaa iyaguna jira. Waxa uu sheegay warbaahinta deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia gaar ahaan kuwa Tigreega ka soo baxa ay sheegeen in diyaaradaha Abu Dubai sida ay hadalka u dhigeen ay dukhaymo kala duwan ka geysanayaan deegaanadooda, dadka shacabkii halkaasi ku noola ay dhibaateynayaan. Arintaasi waxaa loo arkaa mar kaleeto inay weli dukhaymuhu halkoodii ka sii socdaan. Laakiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumaddiisu tan iyo markii ay TPLF deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ka baxeen ma aysan dib dambe uga hadlin. Dagaalka soo rogaal celiyay ee maalmihii lasoo dhaafay TPLF deegaanada ku qabsanaysay iyadana kama aysan hadlin. Xaaladaasi weli waa ay taagan tahay. Haddana sidaasi oo ay tahay wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo kulamo kala duwan safaaradahoodu ay la yeesheen madax Ethiopiana ayaa waxay sheegeen inay si aanba qaadi doonaan iskaashiga ay la sameynayaan waddanka Ethiopia. Saaxiibtinimo dhow oo dhan kasta ayay sheegeen inay dhexmari doonto. Waxay sheegeen ta hadda jirta in la sii horumarin doon. Qaybaha kala duwan ee ay dowladda Ethiopia uga baahan tahay caawinta ayay sheegeen inay ka caawin doonaan. Dowladda Ruushku waxay sheegtay wax kasta oo dhacay inay garab taagan tahay waddanka Ethiopia. Taasi guul weyn ayay u tahay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxay sidoo kale tahay niyad jab iyo wajigabax ku noqonaysa Joe Biden iyo midowga Yurub oo arrintaas iyada aan marnaba ogolayn aqbalina karin jecelaysan doonina tallaabooyinkaas iyaga ehe la qaaday. Waxyaabahaasi oo dhan waa kuwa muujinaya xilligan xaaladaha jira iyo xiisadaha sii kordhahaya ee mar walba caqabadeedu aad moodo in ay ku sii fidayso qaybaha kala duwan ee wadamada caalamka iyo sidoo kaleeto meelo ka baxsan waddanka Ethiopia. Inta badan wadamada bariga dhexe qaar ka mida kuwa bariga wadamadan dhinaca bariga oo Ruushka iyo Shiinaha iyo waxay ka faa'iideysteen fursad Mareykanku lumiyay sida ay dad badani qabaan oo ahayd in Ethiopia uu ka garab baxay amaba Abiy Ahmed uu ka soo horjeesaday markii ay dagaalada waqooyigu xoogaysteen. Dhinaca TPLF-na dowladda federaalka Ethiopia lagala saftay oo reer galbeedku ay dhinacaasi aadeen. Dagaalada waqooyiga xilligan ka socda weli halkoodii ayay ka sii socdaan. Maalmihii lasoo dhaafay TPLF rogaal culis weyn ayay sameysay. Deegaanada Canfarta ayay dhul ka qabsadeen, welina tan iyo maanta u dambeysay dagaaladu way sii xoogaysanayaan. Gobollada dhinaca galbeedka xiga ee deegaanada Tigreega waxaa maanta ka dhacay dagaalo aad u waaweyn. Sidoo kaleeto xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega dagaaladaasi way ka socdaan. Ilaa iyo haddana dhinacyadu wax rasmi ah oo guulaha kala sheeganayaan cadeynaya ma jiraan. Laakiin TPLF waxay sheeganaysaa inay dhul horle la wareegtay sida ay warbaahinta iyaga ka soo baxa ama dhinacooda u janjeera ay tabinayaan. Dowladda federaalka iyo maamulada kale Amxaarada iyo Tigreegu kama aysan hadlin arrimahaas. Kooxda Amxaaradu iyadu dadaalka ugu badan xilligan waxay ku bixinayaan tababarada dhinaca ciidamada oo aad moodo inay isleeyihiin dagaalka keligiin baa laydinkaga haray TPLF idinka ayay idin cadowsan doonaan, nimanka dagaalka rasmiga la galayna waa idinka arrintaas wax ka qab. Waxaa jira oo kale dadaallo xoogan oo militariga waddanka Ethiopia ay wadaan, kaasi oo ku saabsan hubka dhigista dhinaca ciidamada. Waxyaabahani oo dhan oo isbiirsaday waxaad moodaa mar kaleeto weli wadahadalladii miiska la isugu imanayay ee xaaladda lagu dhameynayo la filayay bilaha soo socda ilaa bisha Maarso ugu dambeyn ama Abril in la isla gaaro ayaad moodaa xilligan inay sii dheeraan doonaan oo ay weli dhinacyadu isku soo dhawaanshihii rasmiga ahaa ee wadahadalka rasmiga la isugu imanayay aysan u muuqanin kuwa wajigeedii la. Tan iyo kulanti dambe waa Dunida 24 idinla sidaas iyo nabadgelyo.